madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaaray taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu shalaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland. Salaam madaxweyne! Ku salaam! intaa kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo loogu dabaaldegay sanad guurada 72-aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo ku astaysnayd sanadii 1993-kii waxaana madasha goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare xeerlaaliyaha guud ee qaranka xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye bara saabka gobolka Murdi Jeex maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo saraakiil ka socda hay'adaha caalamiga ah ee ciidamada ammaanka ay wada shaqaynta leeyihiin taliye ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland Gaashaan la dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan ayaa ka warramay dambiyada dalka ka dhacay sanadkii u dambeysay iyo sida ciidamada booliska Soomaaliland ay waajibaadkoodii uga guteen mudane madaxweyne tirada guud ee guud ahaan dambiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 22,300 dambi waxaa beeneeyay 3,902 dambi waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhameeyey waa 8,986 kiis waxaa baaris ku jira dalka dhammaantii 1,607 kiis waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis waxaa garsoore noo ah 3,052 kiis tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay ee guud ahaan waa 3,000 dil inta qof ee ku dhibatay waa 8,000 inta gacan ku dhigan la qabtay waa 14,789 shil baa ka dhacay sanadkan tirada dhimashada ah ee sanadkan 2020 shilalkaas ku dhibatay waxaa weeye 167 qof taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto maxamed aadan saqadhi dabagale ayaa si qoto dheer ugu waramay waxyaabihii u qabsomay ciidamada booliska Soomaaliland sanadkii u dambeeyey iyo waxyaabaha ay sanadka soo socda liishaan ka saarayaan waxaan maanta aan u fursadin ka faa'iideysanayaa aan ciidanka booliska madaxdiisa jananada iyo sareeyayaasha iyo saraakiisha sarsare iyo saraakiisha hoose iyo maaragtay sarkaal xigeenka iyo alfleed iyo dableed iyo xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo maalintayadii booliska ah ayaan leeyahay insha allah caafimaad tadaba ilaahay nagu gaarsiiyo ee maaragtay iyo cibri dheer iyo maaragtay waxaan ku dardaarayaa inay kalsoonida ay muujiyeen dadkooda inay halkaa kaga hayaan sii kordhiyaan hawshu inagama dhowa haddana waxaanu ku guulaysano maaragtay dowladda aada madaxda u tahay ay noo iibisay 46 baabuur sanadkiina dhaafay qalabka isgaarsiinta intii madaxweyne sanadkan waxaana soo galay 57 radio wis ama walking talk waxa kaloo la soo galay 40 radio wis ama walking talk ah oo dadweynuhuna uu caan ku yahay had iyo jeer booliska uu dhagax ku tuuro barka la xanuunsada askari inuu xabad loo ridi jiray waxaanu doonaynaa taa in laga koro inaanu rag tababarro oo maaragtay sultan dadka laga ilmaysiiyo iyo rasaasta rabarka iyo sidan caalamku u sameeyo in xabadda noo laga koro waxaanu doonaynaa taana inaanu samayno waxaan doonaynaa inaanu ay tababaraan doonaynaa sababtoo ah maadaama mukhaadaraadkii soo batay xashiishadii soo badatay khamrigii soo bartay soo batay waxaan qarxaa soo batay waxay noo sheegeen ayda haddaynu tababaro inaanu ka faa'iidaysan karno oo gaadhigu isagoo raran gaadhiga iminka xamarka imanaya sabada ka imanaya raalli gariin xusaaniya ayagu sidaas u buudu cararaya
وزير كارمها جودها إيش مروية الصومالي لان محمد كاهن أحمد أي شرح حيث يصدع إذا بدأ بوليس كاي كل شقيان يو أجبات كوريا لا برجع وجوه رسوح من هبالينا يا دمان إذا بدأ بوليس كا جنرال الله سراكيشة سرا سراكيشة هوسة سراكيل حقيقة الفلي دي دبلي دا مناسبة دا تدبي اللي بتنقوله دا إذا بدأ بوليس كا أدي أدنو هم بليني يا إيجي حاسسكو دي عروتو دبا عيدك كي واحد كنت حسيدين يا سيدي تليا بوليس كو وش هاي أسكري جي حليتو اللي قلت لي الأسعارات واجب كو دعا قد قال لا شقينا عيدا مرة أين يجي نوبه النهاي نبت قليد واستانت أن قرك سياسيين تني غير شمال الآن قاربة ضربكم بالمياه يجي يوسف ردي حمر أيميل كود نيروبي شرر كود قيد قليجيني إني حاجة أي نجوى ذا قبتانيو يعني فريق عصبي ناس وقاعد يانو هاي اللي ينو إنه حلب إنه كنا قلنا النابا إنك على قرن إننا برسوا إنه بصدق أنا مركا إنه مركا إنه قصور مخضار مدحوناها جمهوريه الصوماليلان مدن موسي بيح عبدايا عيدمدا بوليسكا الصوماليلان كوهم بليييي حسكا مالنتي لونكي وحا مالكا وراها مريان دوليا رمان عيدك بوليسكا شرانيويدا سراكيشا سراكي الحقيقة دبليدا ايه حاسسكا الروح عربتويدا همبريا نبرن عاشا قرن كايو هايان ايه مانتا تضيلا وطبسن عيكسو ونزين تدبلو اساسا عيدانكا وانو قرر هانو وانو ما هدق انا حوش اينو هيان وعيدا ما عليو والبا يسا عضو البيال آن لغو بين كتشنا داو عودين وشو البان تاعي ومدن بيي من كان بريس كي احرا يسو شخاق قران بذن ايه اللي قدير قرر هان وان قد تاقرنا هاي وان نورو بيكار انتا بجرتان حوش قسؤول كاين ولان انا كوان تان قران كاوش وغيرا يقارا والا والا انا قرر هان مدني موسى بيح عبد مدحونها جمهوريه الصوماليلان ايام مدشا كشاعيه ان لا ديري غلينيو عيدمدي مدده دهر سو شقيهي iyo kuwi la yimi dadaalka hawl karnimo ciidamada saraakiisha wixii doojay waqti uu gaaray waxay bixinayna oo nimaanta oo go'aanka uu saxayna wixii saraakiisha waqti uu gaaray in hadda uu dabcaa waxa ka hor u awal marayna dadka aad iyo aad geesinimo iyo hawlkarnimo iyo sharaf qaran muujiyay ee 20 sano dambeeyay naftooda oo horeeya amniga qaranka oo isla qabsanaya hawsha iyo qatar ciyaamada dhow sarkaal halkan bilada hada oo hawlkarnimo iyo geesinimo qaranka waxa qabtay nasiib doona hadii la ilaawo taas oo ugu soo saaray in ay la tagto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa darajooyin iyo dalacsiin u sameeyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliland ee muddadii ay ciidanka ka mid ka ahaayeen muujiyay dadaal dheeraad ah waxa kale oo madaxweynuhu bilada ku taray saraakiil muddo dheer ciidanka u soo shaqeynayay isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xariga ka jiray kuliyada saraakiisha ciidanka booliska oo la hirgeliyay waxaanu kormeeray qayb ka mid ah xarumaha ciidanka boolisku ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa kooxda fanaaniinta ciidanka booliska ayaa madasha ku soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa kaalinta ciidamada booliska Soomaaliland ay kaga jiraan horumarka iyo hayaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland